gudida iyo culimada gacanta ku haysta dhismaha jaamacatul quraan iyo masaajidka weyn ee ay leedahay jaamacadaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha iyo dhameystirka jaamacadaasi gudidu waxa ay dadka muxsiniinta ku codsadeen in ay ka qayb qaataan dhameystirka dhismaha jaamacada jaamacadan jaamacatul quraan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay noqon doontaa mid ay dadka iyo ardayda kala duwanba ay wax uga dhigtaan si bilaash ah gudidu arrimaha si ka hadlayaana waxa ay sheegeen waxa soo gaadhay marxaladii u dambeeyay gaar ahaan wajigii labaad gabagabadiisi iyo bilowgii wajigii saddexaad wajigii labaad gabagabadiisi waa dhameystirkii dhismaha xaal xaalkiisi isla barhaantaana ayuu tan u gudbinay wajigii saddexaad oo ahaa qalabeyntii iyo dhismaha gabagabeyntiisa marka walaalayaal sida arkaysaan runtii diski jimcood jaamacadda halkaas soo maraya waxaan la ka barayaa si dhaqsa oo degdeg ah inagu dhameystiro waxaan la ka barayaa in dhowaan inuu arrinyadu camran oo ku camran qur-aankii iyo daraasadii iyo cilmigii iyo barashadiisii waxa kaloo runtii isna gabagaba ah masaajidkii jaamacadda qur-aanka la xidhiidhay oo isagana aad ka arki doontaan sawirada iyo tv-yada oo dhammaanaya sidaa darteed waxaynu u baahannay ama laga maarmaan noqoto barxad ilmiga joogta inaynu intii u dambeysay marka aynu seen u gabagabayno riixino insha allaahu hawshuna aynu ognu markay soo gaadho saacadaha u dambeeya ama soo gaadho tirada halka ugu sarreysa markay marayso in laga riixaabay u baahataa markay qoti filaa waynu riixaynaa waxaynu doonaa inu riixino aynu gabagabayno sidaa darteed walaalayaal mashruuc aynu bilownay inu dhammaystirno qof walo inaga mid ah oo waxta ku taray oo jaamacaddan wax u quuray waxa haboon inuu khatinkeedana ka qayb galo miskul khitaamka ka qayb galo oo waxa weeyaan inteera hadheen ka wada qayb qaadano masaajidka runtiisagu waa inaga kafaalo qaadan yahay ilaahay khayra siiyo walaaladeen shirkadda telesom ayaa kafaalo qaaday dhammaystirkiisa iyo hawshiisa oo dhan xilla inagama saara adduun kasta oo ku baxa keliya waxa inaga saaran duco aynu u ducayno walaaladeen reer telesom aan leena ilaahay idinka aqbalo sadaqada weyn la baxdeen miisaanka xasanadka allah idinku daro jaamacaddaasi sida hore loo sheegay waqaf weeye dhulku waa waqaf dhismuhu waa waqaf waxbarashadu waa waqaf dadka wax ku baranaya qaarkood qalinjabiyeen qaarna ay muhaayaan kusii dhow yihiin qaarna ay hadda bilowga yihiin wax alleyaala wax adduunoo laga qaada ma jirto bilaash ba wax lagu baraa kitaabka ilaahaysi kor loogu qaado marka sidaa la sheegay dhismahaasi wanaagsan ee aynu diyaarinay ee ilaahay noo sakhiray qabyadaasa ku jirta arkaysaan waa dhadhow yahay waxaanu ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan inaga maqlayaan inay ka soo qayb qaataan intii hore uga qayb qaadatana ay muxuu hayaan ay ku soo ceshato waa ilaahay bay u dhiibteen inta kale ee maatay aan weli ka qayb qaadanay inay ka qayb qaataan oo dhismaha khitaamkiisa iyo dhameystirkiisa ay muxuu hayaan ay ka soo qayb galaan insha allahu tacaala farxaddaasi dhameystirkeeda baynu isugu iman doonaa inagoo insha allah hadii ilaahay nagu simo ilaahay waxaan ka banayn subxaanahu watacaala ilaahay inta kale noo sakhiro waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadba in qabyadaasi ku jirta jaamacadda qur-aan cadiim ay soo dhammaystiraan insha allahu tacaala oo ay qalbiga iyo jeebka u furaan ilaahay jalla wacalaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya waqul rabbi zidnii cilmaa waxaad tiraahdaa nebi maxamedow ilaahow cilmiga ii siyaadi waa shayga qura ee cilmigu la yidhi nebi maxamed ii sii kordhidhe ilaahayow halkan aynu taagannahay waa goobtii cilmiga oo qur-aanku ugu muhiimsan yahay lagu faafinayay ee dadka walaalaha ah lagu gacan qabanayay ee bilaashka loogu dhigayay arrintaasi waxay u baahan tahay walaalayaal qur-aanka in loo kaco waana loo kacay waana la dhisay intii badnayd ee jaamicatul qur-aan alkariim jaamicatul qur-aan alcadiim inteedii badnayd waa la dhisay waxa inagu haray waa gabagabaynta wejigii labaad inaynu gabagabayno oo aynu xaalxaalka wejiga labaad iyo wejigii saddexaad inaynu bilowno oo ah inaynu qalabayno iyo inaynu dhismaha wixii ka dhiman dhammaystirno taasi waxay keensanaysaa walaalayaal marka ugu dambaysa dadku way yara daalaan inaan la daalin waxa weeye waa kitaabkii ilaahay waa qur-aankii waa sharaftii halkii ku jirtay cisiga iyo wanaaggu halkuu ku jiray in la isugu tago ayaynu u baahan nahay wejiga saddexaad ee bilaabmaya ayaan loo kala harin gebagabadana aynu ku soo ururinay muddo kooban meelaha aad wax ku soo hagaajinaysaanna waxaad kala soconaysaan shaashadaha warbaahintu soo daynayso ayaad ku soo shubaysaan hadday tahay zaad hadday tahay dahabshiil hadday tahay bunuug halkaa ku soo shuba waa idiin ducaynaynaa la garab istaaga kitaabka ilaahay ee halkaa loo dhisayo
كلام رب العالمين بل هو ينيني ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب كسو قيب قلا وانا يدين دعائنا فجزاكم الله خير فجزاكم الله خير فجزاكم الله خير قودي دوحا اي كعود سدين دادك محسنين تاهي كقيب غادان اي لما يستيرك تاما عدا ان اي وحي تبرعادا كسو هقاتيان اكاونا دا اي لنبرادا شاشتا كموغضا